hadda intuu farasku dhaqaaqayo, faraskaasi hadduu dhaqaaqo meydkiisa awarfanaya, xilligan ka bixi doono iyo sidaan kaga bixi doono. Laakiin I had a difficult time baan soo maray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan idrahaantiin baa saxaabteeda qaaliga meel kasta daafaa dunida madaafaa caalamka kala joogtaa. Waanoo farxkaana youtube-ka haata naga daawanaysaana waa farxkaana youtube channel blistaad nagu cusubtay noo like gare noo share gare noona commenti gare. Waa tahay maanta iyo another video mawduuc cusuba maanta aan ka hadli doono muxuu yahay, waxa weeyaan fanaanadeenin qaaligeed murwadi qaaligeed gabadha sharafta iyo maamuuska muuneed ee safiyo tusmo oo ka hadashay arrinkan maalmahan u dambeeyey haystay, oo weliba arrinkan anagu aynu ogaanay maalmahan u dambeeyey iyada haystay muddo ilaa 2 sano, taasoo ay sheegtayna ama hadalkeeda ka qarinaysidna in ay qof bilaadan u rakaateysan tahay. Waxa maxaan ku dhahdaa, 2 years my life was living hell ayaan dhihi karaa. Hadda haddaba haysata walaasheenta Safiya Tusmo maaha mid ay la wadaagi karto hooyadeed, aabaheed, walaalkeed iyo awlaadeeda, faamilkeeda, asxaabteedii, dhammaan dadka ugu dhowdhow, taasoo ah arrinyada sikreed u ah oo run ahaantiina aad dareemi kartaan inay tahay wax aad u weyn. Kolo, maxay ahaan kartaa talow arrintaas mar un fashilmi doontaa ama mar un Safiya afkeeda ma kasoo yeeli doontaa? Qofka rakaatada u haysta ama dhibaatada iyo sababaha rakaatada loogu haysto, taas waa su-aasha meesha taala isweydiinta. Bal haddaba Safiya Tusmo halkeeda sii wadata aynu sii dhegaysano. Wareysiga qaybahan ugu murugada badan waa qaybihii ugu dambeeyey wareysiga uu ka qaadayay Honkey Bal TV ee magaalada Hargeysa. Wareysigan oo ay ku bixinaysay su-aalo fara badan oo maxay heetay halka iyada lagu weydiiyey, hase yeeshee ugu dambeyntii xaalkan ama murugadan aada u jeedaan ayaa ay gashay Safiya Tusmo. Waxay soo heysto, waxay soo qasashay, waxay maxay heetay barnaamijka dhexdiisaba su-aalo aad iyo aada u adag ay ka jawaabto. Haddaba xaaladdu way ka duwantay, marxaladu way ka adkaatay, bal haddaba iyadoo bal hadalkeeda sii wata Safiya Tusmo, haddana aan siyaara malicsano. Maanta ma rabo inaan taabto exactly the point, ma rabo inaan taabto. Run ahaantii waxa Safiya Tusmo ka ooyinay ama moraalkeeda saas aad iyo aadka u weyn u bedelay, run ahaantii uma ahaan karto wax aad iyo aada u yar ama wax iyada agteeda ka fudud. Hadday ka fududaan lahayd kumay murugootee, kamanay ciishooteene, sidii kolba ay uga bixi karta ayay uga bixi lahayd. Haddaba tolo ayuu noqon karaa qofka Safiya Tusmo arrinka intaa la eg murugada intaa la geliyey adduuniya aakhirana ma faa'iidi doono. Run ahaantii inagu waxay noqon doonaa qof dad maaragtay dhibaataysan ama qofka walaalkooda ee dhibaataysan, dadka xaqooda u dirira, xaqu dirirka loo yaqaan inaynu noqono. Oo aynu laagtii sheerkii kumanti garaydu ku nagu caawisaan kumanti qurux badan nagu soo qortaan dhiirigelinta, walow laga yaabo inay daawato fiidiyowgeena ama waxyaabaha aynu kaga hadlayno, idinkuna dhiirigelin aad uga dhigtaa ma jeclaan lahaa kumanti aad iyo aada u qurux badan wixii fikradiina ah. Haddaanan ahayn qof lagu soo koriyey dhaqan iyo diin, run ahaantii haddaanay ahaan lahayn qof dhaqan iyo diin lagu soo koriyey, dase gaaladu isu daldashay, isu dalleelahayd, ama se dabaqa iskasoo durama, iskasoo dura nafta ayaa isdhaafin lahayd sikimo gudaheed. Laakiin waxaa celinaysaa diinteeda, akhlaaqdeeda, ixtiraamkii, xushmadii waalidnimo ku soo koriyeen iyadoo oo muslima, iyadoo haddana qof Soomaali ah oo sharaf iyo ciise mudan. Haddaba bal aan sii dhegaysano. I would go crazy or lose my mind. Waxay qabsaday waad u jeedaan waxa ay gaadhay Safiya Tusmo marxalad ay Soomaaligii hadallada qaar ay ku sheegi weydo, hadallada qaar inoogu sheegto luuqadda afka qalaad ee Ingiriiska loo yaqaano, maadaama ka tirnin ahayd dalka Mareykanka. Qof kasta oo igala qayb qaatay oo ilaa hadda igarab taagan, af iyo adin waxaan ku awoodno, waan ku garab taagnaan doonaa aniga iyo dhammaan inta farxkaana ku xidhan insha allah biidnillaahi kariim. Mawduuc walba si uu usoo gudbino ama sida qurux badan ayaan uga soo hadli doonaa. Waxaan noqon doonaa dad xaq u dirira insha allah biidnillaahi kariim. Qofkaas ama dhibaatkaas ilaahay uu kaa kor qaadi doonaa. Sida aan anigu waxu filayo inay waxu dhicin oo anu dareemayo, aan maragsi waxaan filayo inaanay dhicin baa laga yaabaa.
sida hadalkeeda aad ka soo dheehateen ilaa hadda waxa ay ka shakisantay inaa waxyaabo dambe ama waxyaabo kale oo waxyaabo maartay iyada dhibaya kamid ah ee inay ku soo socdaan ayay filaysaa safiito insha Allah waxaasna ma dhici doonaan dadka isleefka ah ee Amerika waxa jiray dad adooma ah walba oo hooyo Soomaaliyeed ama walaal Soomaaliyeed ku oohiyo ama nolosha ka naxsiiyo ilaa way xilligan waa nolosha naxsiiyo subhanallah aakhiriyad wuxuu miyaalan baa lagu fariisin jiray xadhig baa qorto loo suri jiray geedka uu ka soo laalaado qofka noloshiisa waxa ka hadhay inta faras ku dhaqaaqay laay waxa ay gaadhay heer ay isku tilmaamto faraskii dadkii adoomayaasha bilgo hore lagu xoojin jiray si loo dilo ama dhulka loo jiido iyaduna waxa ay taagantay ama hadalkeeda hadii aynu fasirno inta aqligana way fahmi kartaa ay taagantahay hal mar ayaa ay hadhay oo maareeyay dhulka la u jiido waxaan hay sida faraskaas oo kale balaan si dhageysana subhanallah deep marawo inaan galo laakiin last 2 years ugu dambeyn labadii sano ee u dambeysay dhibaatadan ayaa ay ku jirtay safiid ismo iyada iyo wixii maaratay u dhow ama saxaabtida ayaa ka warhayeen inagu hadda ayaynu ku baraarugnaynaa shaarar like you know sida galaaska ayaynu inuu u jabo ayaan eer u taagnaa ilaa haddana u taagnaa as dhalo ama koob saad u taqaano quraarada inuu madaxaygu bagac u kala dhaho dhulka ku dhacay oo kale maskaxdeedu ku qaraxdo ayuu ihiin yar u jirtaa heer subxaanallah walaan sii dhageysanayda time baan soo maray ilaa haddana difficult time baa isaaran I was hiding for a long time but I don't think inaan isku kib gareeyo kiyad isku celceliso isku sabirto isceliso yacni aad iyo aad uga adagtay maadaama waxa ay faamilkeeda ehelkeeda saxaabteeda ciyaalkeeda awlaaddeeda ama cid walba nolosheeda u dhowaan la wadaagi karin subxaanallah bal aan sii dhageysan waliba aanad kala hadli karin walaalkaa hooyada iyo aabbaha aanad kala hadli karin safiid isma haysata run ahaantii waa xaalad aniga iyo dhammaan inta dambe daawan doonto iyo intii daawatay inta ka soo hashay inta ka soo hadli doonto aad u murugo gelisay balan sii daawan san horeba u sheegay ma dhaadhici karo ma taaban karo point laakiin just waxaanu mahad celinayaa adiga lagu mahad celiyo weeyaan anaga bila aadamnaan wixii ku garab istaagay iyo wixii aan ku garab istaagin ba ilaahay inaad mahad celiso weeyaan qof aad iska dhigtid weeyaan insha Allah oo ka baxaysa dhibaatada insha Allah iga warhaya maxaan ku dhahdaa macnaha walow aanay waxbaba iga qaban karin qofka safiid isma dhibaatada ama caqabadaha aad iyo aadka wuxuu xunxunay la murugoonaysa ku haya inuu ila rabbi ka soo qabto ama uu rabbi wax walba oo ku rakaateynayo uu ka madoobeeyo ama uu xaggiisa qaalibo quluubka maskaxda qofka u gadiyo aynu usoo ducayno faatixada 7 faatixaanu soo marino noo la garay barnaamijka noo sheer garay noo commenti garay wax mawduucid la socosiin saano waa farax khaano inta muuqaalkan iyo muuqaal kale fara badan ka hadli doono wadigan waxaan ahaan doonaa xaqiiqda insha Allah biidni Allah kariim wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala yugona waad ka bixi doontaa waxaan iska dhammaanayaa calool adayg ayaan mahad celinayaa dhammaantood wiilal iyo gabdhaba